Musuh bu kan. Nanti kemana? Kita ini ikut. Ah. Terus ana arkin Korea nikil. Alam riyun walaalo la ilaha illallah ma qof dhan oo xabada dhinac jira aan arkin baa guriyaande anima anninka saaxibtay qolkan ku jiro ad guriya laga qabtay oo qotada xalaalayn iyo wax iska cali ana ka kilka urdina dishii markaas aan tiya ay qamtay socda ama bayna socda ay ka dhinay duucadii bukuro in kaartii bukuro ilaa dibe socotaa